Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa jirtay haweeney ninkeedii ku tiri, weligaa waa ku jeclahay ima dhihin. Ninkii intuu yaabay uu dhahay warse alla kuu galay, duruucdii bacweynta ahayd iyo dhaqamkii weynaa aan kuu soo gaday oo dahabka ahaa, soo taas jeceyl ma aha. Markii aad fiiriso lamaanahani jeceyl dhexdooda waa jiraa, laakiin luqadoodii jeceylka ayaan islahayn oo isfaham dari ayaa jiro. Dhibaatadana waxay tahay kelimadda waa ku jeclahay ayaa ah kelimad aad u baaxad weyn oo madaxa daalinaya, oo baryahan dambena Hollywood iyo Bollywood ay ku barxeen fikrado khayaali ah oo riyo ah. Runtii markii ay culummada cilmi nafsiga guurka ay cilmi baaris ku sameeyeen kelimaddan baaxadda weyn ee waa ku jeclaa ah, ayaa waxa u soo baxday 5 siyaabood ama 5 qaybood oo loo dhaho waa ku jeclahay. 5 qaybood ama 5 siyaabood waxay u qaybiyeen. Midda koowaad, inaad lamaanahaaga afka uga sheegto oo aad afka uga tiraahdo inaad jeceshahay. Midda labaad, waxay ku sifeeyeen inaad lamaanahaaga aad waqti tayo leh isa siisaan, ama guriga inta fadhiisataan oo si fiican wada heshaan oo mobaylka la wada damiyo, ama maqaayad inta tagtaan oo cuntaysaan ayadoo mobaylkii wixii oo dhan dansan yahay. Sidoo kale midda saddexaad, waxay ku sifeeyeen isweydaarsiga hadiyadda, inaad hadiyad is siisaan. Midda afaraad oo waa ku jeclahay loo dhihi karo qofka, ayagana waxay ku sifeeyeen isla cayaarista ama raaxada. Midda shanaadna waxay ku sifeeyeen howlaha guriga oo laysla wada qabto, ama howsha guriga oo si tayo leh loo qabto. Markii aad fiirisana 5taas siyaabood aan hadda soo sheegnay, nabigeena Allahumma salli wa sallim calayh wuu dhaqangeliyey. Waxay ka mid ahayd akhlaaqdiisa iyo macaamiishiisa uu la macaamiloon jiray xaasaskiisa. Annagana waxaana la gudboon inaan 5taas siyaabood ee loo dhaho waa ku jeclahay oo aan barano, taasna ay noqoto macaamiisheena habka aan ula macaamiloono xaasaskeena ama lamaanaheena. Sidoo kale dadka culummada cilmi nafsiga guurka ayaa waxay sheegeen lamaano walba mid uu aad u doorbidaa 5taas siyaabood oo hadda soo sheegnay. Lamaano waxaa jiro oo aad u jecel in afka loogu sheego jaceylka uu qabto. Sida waxaa jirtay haweeney ninkeeda ku tiri, maxaa ii caddaynaya inaa i jeceshahay? Ninkii intuu xoogaa yara fakeray ayuu wuxuu dhahay, 25 sana isqabnay, hadduu ilaahay 25kaas sana dib igu celiyo uu i dhaho mar labaad haddana gabar dooro, adiga un baan ku dooran lahaa uu dhahay. Haweeneydii intay faraxday waxay tiri, anigana sidoo kale haddii dib la celin lahaa adiga un baan ku dooran lahaa. Waxaa kaloo jira mathalan lamaana doorbida in howsha guriga lala kaalmeeyo ama lala qabto, gaar ahaan runtii lamaanaha ku nool qurba oo maadaama ay jirin khadaamad guriga u adeegto, sida mathalan dadka qurbaha reer galbeed ku nool, markii howsha guriga lala qabto ama aad ay u qadariyaan. Sidoo kale ragga waxaa jiro rag aad u jecel inuu guriga ahaado guri nadiif ah, macnaa taas ayagana waxay u arkayaan inay xaaskoodii aad u jeceshahay. Marka waxaa roon inaad ogaato qodobka uu aad lamaanahaaga u jecel yahay, taasna inaa aad u isticmaasho, macnaa gurigaas uu noqdo guri nabad leh. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa jaceylka ugu fiican waa jaceylka ilaahay dartiisa u jeclaato, maxaa yeelay ilaahay wuu jirayaa waana joogayaa. Haddii aad ilaahay dartii u jeclaatana jaceylkaaga waa jirayaa waana joogayaa. Ogow qulubta aadanaha ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Haddii aad ilaahay dartiisa u jeclaato, ilaahay qalbiga lamaanahaaga aduu kuu soo dubayaa hadduu ilaah yiraahdo. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen. Waa barnaamijkii Horumari Ummadaada oo idin soo gudbiyey Baasi Xaaji Busuri. Waxaa kaloo isku soo dubariday walaalkeen Axmed Amiin Xasan. Walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij taxane ah. Waxaan jecelnahay inaan si toosa kugu soo dirno. Sidaas darteed fadlan isdiiwaangeli oo subscriber ka noqo channelkan. Sidoo kale u gudbi saaxiibadaada si ay ugu faa'iidaystaan oo guryaha Soomaaliyeed uu noqdo guryo kalgacayl iyo jacayl jiro oo ay ka soo baxayaan jiil waxtar leh insha Allahu tacaala.
oo waddanka horumarinaya hadduu ilaahay yiraahdo. Mahadsanidin, khayr ayaa idin dhaafay. Jazaakum allahu khayran.